haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad iyal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka beelka fure oo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad culus wargeys caan ah oo kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa garbaashay madaxweyne Farmaajo isla markaasina sheegay inuusan Farmaajo dalka siyaasaddu qabanin inuu wax qabto laakiin uu meesha kursiga u fadhiisto inuu taajiro isla markaasina sidoo kale garbaashay safiirka Mareykanka ee gaabanee magaalada Muqdisho joogay Donald Yamamoto ayaa waxaa la yiri in ka badan hal milyan oo dollarka Mareykanka ah waa hal milyan waa lacag ka badan 999 milyan oo dollarka Mareykanka ah ayaa lagu tabayaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale war saxaafadeed iyo warbixin aad u culus ayuu soo saaray waxa uuna garbaashay Donald Yamamoto. Haddaba wargeyskaasi warbixinadii xasaasiga ah ee lagu qoray ee dhammaan raadiyaasha iyo websaydada iyo idaacadaha magaalada Muqdisho ay saaka ku wabaristeen ayaa iminka soo koobeynaa iyo warar kale oo caalami ayaa nala soo soo socdo. Daawada calansida member ka mid noqo oo subscribe saar si tartiibana kambalka u furo. Michael Robin Yamamoto wuxuu taageeray afgembi ka dhacaya gudaha Soomaaliya isla markaasina malaayiin dollar ayuu ku bixiyey ama ku taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa ciwaan looga dhigay. Michael Robin oo ka tirsan macadka daraasaadka ee American Enterprise ee Washington kasoo baxa ayaa ku eedeeyay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, safiirka ugu gaaban safiirada Soomaaliya jooga, inuu lacagta canshuurta laga soo qaaday dadka reer Mareykan ku taageeray afgembi ka dhacay Soomaaliya isla markaasina madaxweyne Farmaajo si weyn ugu taageeray halkaasina Farmaajo la yiri waa in uu halkaasi u joogaa inuu taajiro isla markaasina ay oosan lixi faaltamo siyaasiyiintii ka aragtida duneed. Michael Robin oo faallo qoray wargeyska The Washington sida aan sheegnay ayaa sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday galmudug ee lagu doortay madaxweyne qoorqoor ay hareeyeen fadeexado la xiriira laaluush iyo musuqmaasuqa ugu badnaa abid ee ka dhaca maamul goboleedyada dalka intii lagu guda jiray dhismahaasi. Si kastaba ha ahaatee, iyo Donald Yamamoto iyo Farmaajo ayaa halkaasi waxaa ku bixiyey malaayiin dollar oo lacag isla markaasina canshuurtaasi Mareykanka laga soo qaaday iyo kuwii Muqdisho laga qaaday. Hase yeeshee buu yiri intii uu danjiray Donald Yamamoto eegi lahaa warbixinada noocan ah waxa uu soo saaray bayaan oo ugu hambalyeynaya qoorqoor kuna qeexay doorashadii mid bilow u ahaa oo hanaan dib u heshiisiin siyaasadeed lahayd isla markaasina halkii la doonayay in dadka deegaana la dib u heshiisiiyo ee dowladda Mareykanka ugu horreeya Donald Yamamoto safiirkaasi oo si cad u taageeray maadaama halkaasi qarashaad badan uu ku bixiyey. Wuxuu yiri wargeyska hadalkiisa aan sii wadnaahe wixii galmudug ka dhacay waxay ahaayeen afgembi Mareykanka uu taageeray iyadoo oo lagu caawinayo Farmaajo, ayuu yiri Michael Robin. Michael Robin ayaa sheegay in Farmaajo uu awood sheegasho iyo sidii uu ku taajiri lahaa ka doortay dimuqraadiyadda horumarka iyo xasiloonida. Haddaba waa wargeyska qoraaladii uu soo qoray saakana ku waabaristeen warbaahinta Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay Michael Robin ayaa sheegay Farmaajo uu awood sheegasho iyo sidii uu ku taajiri lahaa ka doorbida dimuqraadiga horumarka iyo xasiloonida. Sidoo kale saakay ayay madaxweyne Farmaajo buuxsantay 3 sano isla markaasina waxaa la sheegayaa 3 sano inuu taajirnimo oo keliya dhuranayay isla markaasina dhiigga Soomaaliyeed uu cabayay. Farmaajo waxa uu aad u xiseynaya ayaa la yiri inuu la loolamo ama uu kula xifaaltamo kuwa siyaasadda uga soo horjeeda intii uu ka hortagi lahaa xasilinta kooxda ama dhammaystirka kooxda Al-Shabaab ee argagixisada, ayuu yiri Michael Robin. Isla markaasina gebi ahaanba muusan la dagaalamin Al-Shabaab oo wuxuu la dagaalamayaa siyaasiyiinta. Robin ayaa sheegay in baahida uu Yamamoto u qabo inuu guul ka gaaro Soomaaliya ay u hoggaamisay inuu taageero madaxweyne Muqdisho ku sugan oo aan dimuqraadi ahayn, wuxuu yiri waxna ku oolin isla markaasina aan ahayn nin aan waxba soo kordhin karin, iminkana wax yar ay u dhiman yihiin. Inuu hal milyan oo dollar ku taageero hoggaamiyaha musuqmaasuqa ah oo aan dimuqraadi ahayn Farmaajo Yamamoto wuxuu dhaawacay danihii Mareykanka ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaa la joogaa xilligii dalka laga soo saari lahaa, ayuu yiri Robin. Isla markaasina uu ula jeedo ninka lagu magacaabo Donald Yamamoto safiirka, isla markaasina madaxweyne Farmaajo ku hurqinayay lacagaha isla markaasina halkaasi si weyn u taageerayay. Si kastaba ahaatee, wargeyska ayaa waxa uu ku doodayaa ama ninka lagu magacaabo Michael Robin ayaa waxa uu leeyahay Yamamoto waa in dalka laga soo saaraa Soomaaliya isla markaasina dib loogu soo celiyaa Soomaaliya, la geeyaa safiir madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed u siman isla markaasina aan garab siininin. Haddaba fadeexadan ayaa maanta soo baxday xilli 3 sano madaxweyne Farmaajo dhamaatay isla markaasina fadeexadaasi ayaa meel kasta afka lahayaa. Si kastaba ha ahaatee, filla Soomaaliya haddii jawaab kasoo bixiso dib ayaad ka daawan doontaan daawada nala joog.
dhinaca kale madaxweyne xaaf oo shaaciyay inuu safiirka maraykanka faragelin ku hayo arrimaha galmudug isla markaasina markii ugu horeysay ka soo hadlay ninka loo magacaabo axmed geele ducaale xaaf axmed geele ducaale xaaf madaxweynaha garabka galmudug ee isla markaasina ku sugan gaalkacyo oo weli sheegtay madaxweynaha galmudug ayaa war saxaafadeed oo soo saaray kaga hadlay xaaladda maamulkaasi gaar ahaan markii dhowaan soo yeeray safiirka hadalkii kasoo yeeray safiirka maraykanka soomaaliya isla markaasina qoorqoor uu hambalyeeyey qoraalka kasoo baxay xafiiska xaaf oo haatan fadhigiisu yahay gaalkacyo ayaa lagu sheegay in safiirka maraykanka ee soomaaliya donald yamamuto uu faragelin qaawan ku hayo arrimaha galmudug isla markaana uu taageero maamul lagu dhisay afgembi waa sida hadalka u dhigaya axmed ducaale geele xaaf sidoo kale wuxuu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay qaadato doorkeeda ku aadan galmudug iyadoo oo ka shaqaynaysa danaha guud ee maamulkaasi madaxweyne ducaale geele xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda maraykanka inay wax ka bedesho siyaasadeeda soomaaliya gaar ahaan tan dowlad goboleedyada galmudug islamarkaana ay ka laabato go-aankii hore ee ay ku dhawaaqday islamarkaasina safiirka donald yamamuto oo ku sheegay inay halkaasi taageerayaan master qorqor hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maraykanka uu noqday dalkii ugu horreeyey ee taageera doorashada qoorqoor ee lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galmudug islamarkaasina kusoo baxay madaxweynaha garabka ah ee filla soomaaliya jeebku wadatay si kastaba ha ahaatee donald yamamuto ayaa iminka la leeyahay dhanka siyaasadda ee warbaahintaasi maraykanka waxay leeyihiin dalkaas kaga soo baxo xaafna waxa uu leeyahay waa inuu dhexdhexaad noqdaa dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo soo furatay carruur ay si khasab ah u afduubatay al-shabaab isla markaasina aada u yaryara maamulka gobolka bankool ayaa ka warbixiyay howlgal ay ciidanka xoogga dalka kasoo furteen carruur la sheegay in si khasab ah loogu askariyeeyey oo kooxda al-shabaab ee ku tababaraysay deegaano hoostaga gobolkaasi guddoomiyaha amniga ee degmada xudur mudane ibraahim isaaq ibraahim shaati oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalk soomaaliya ayaa sheegay in caruurtani ay gaarayaan ilaa 8 gacanta lagu soo dhigay kuwaasi oo lagu haysto deegaanka lagu magacaabo doodaali ee gobolka bay sidoo kale wuxuu tilmaamay in caruurtani ay iminka bed qabaan inta badan oo si xoog leh loogu qafaashay dhulka miyiga ah ee gobolka bakool isla markaasina la doonayay in la tababaro madaxana laga xado isla markaasina ay isqarxin sameeyaan master ibraahim shaati ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu ujeedka u ahaa in caruurta yaryar loo adeegsado dagaalka ay dalka ka wado kooxdaasi xilliga la qabanaya ayuu sheegay in ay la socdeen mooto noocyada loo yaqaanay 3 lugooley ah oo maryay inta u dhexaysa deegaanada abaal iyo 20 jirow isaga oo carabka ku dhiftay in sidoo kale lala qabtay ee laba darawal oo kaxaynaysay mootooyinkaasi ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan caruurta lagu hayo saldhigga booliiska xudur halkaasi oo su-aalo lagu weydiinayo si kastaba ha ahaatee al-shabaab ma aha markii ugu horreysay ee dad qafaalatay islamarkaasina caruurtaasi aad u qafaalataa ayaa waqtidii ugu dambeysay soo bixi jirtay dhinaca kale askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dil naxdilna ka geystay saaka magaalada muqdisho islamarkaasina goobtii isaga baxsaday darawalle iska xamaalinaya islamarkaasina $5 oo reerkiisa ku biila raadsanaya ayuu naftii dhaafiyey wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya gaar ahaan igis control afgooye ayaa sheegaya in goor dhow lagu dilay wade mote bajaaj ahaa oo maraya halkaasi dilka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan agagaarka xarunta asluubta ee ku dhow isgooskaasi goob joogari ayaa warbaahinta u sheegay in marxuumka uu ku dhintay isla goobta kadib markii ay rasaas ku furtay oo ku furay askariga ay ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa isla markaasina meesha uu ku dhacay lahu naxariistay sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo ku mashquulsanaa furista wadada uu xilligaasi ka jiray jaam aad u xoogan isla markaasina ninka goobta ku baxsaday sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in markii dambe ay meydkii goobta ka qaadeen dad shacab ah in markii la waayey inay askar ama ciidamada dowladda halkaasi ka qaadeen mana cadda in la qabtay askarigii dilka geystay iyo in kale islamarkaasina dad badan ayaa qabin halkaasi ka baxsaday inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal u geysta dhallinyarada kaxaysa mootooyinka bajaajka ee ka shaqaysta magaalada muqdisho waxaana marar badan darawalladaasi ay banaanbaxyo cabasho ah ka dhigeen degmooyin ka tirsan gobolka banaadir islamarkaasina dowladda nabad iyo nolol ayn waxba ka qabanin si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo noocaas oo kalaa loo dilay dhallinyaro waxaa in bishiiba la dilaa boqolaal dhallinyaro ah islamarkaasina wax cadaalad aan lasoo gaarsiinin iyagoo dhallinyaradan inta badan bixiyo canshuuro aad u fara badan ayaa iminka si kasta cabasho u gudbiyaan dowladda federaalk soomaaliya xafiiska khayraya xafiiska farmaajo aysan jirin wax ka qabta islamarkaasina ciddii wax dishaane halkaas iskaga baxsado halkaa naga daawanaysaan waa calinsida media fadlan nala joog oo daa wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale
وفدي إيمان كجاري وهو جامني وقدوميها برلمان كفدرال كصومالية مدام مرسل محمد الشيخ عبد الرحمن يا جاري مقالة أمان عاصمة دلك جوردن وحا قرون كسود ويهي مسؤولين كترسن دولة جوردن أو كميديا هاي قدومي كحيقين ككوبات بارلوانك دلك جوردن إبراهيم القرآن وفدي قدوميها يا كخيب قلي كخيب قلي دونا شركة صدن أنا شركة صدنات دك دك أه oo ay yeelanayso midowga baarlamaanka adduunka qaybtiisa carabta taasoo looga hadli doono heshiiska qarniga ee dhawaan ay wada galeen Trump iyo dowladda Israa'il si kastaba ha ahaatee gudoomiyaha ayaa halkaas shirkaas ugu qayb galay isla markaasina asigoo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya taas shirkaas oo looga hadli doono heshiiskii ay wada galeen Donald Trump iyo ninka lagu magacaabo ninka ra'iisul wasaaraha dalka Yahuuda ayaa halkaas lagu falanqayn doonaa fadlan la joog oo daawar bixinada xiga